danta dalka ah mudan ayaal iyo marwooyin hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka ansixinta xeerkan waxay muujinaysaa ka goonaanshaha labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya gudashada waajibaadkooda ah in muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta soomaaliyeed ay furan karaan ururo iyo xisbiyo siyaasadeed oo loogu tartamayo xilka hay-adaha sida tooska ah loo dooranayo ee heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer qaranba. Sida ku cad qodobka 49-aad farqadiisa koowaad ee dastuurka ay sida wadajirka u ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka xeer madaxweyne lagu meelmariyey 30 Maarso 2024 sidoo kale ansixinta xeerkan wuxuu damaanad qaad u yahay xilgudashada gudiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha si ay u gutaan waajibaadkooda ku aadan howlaha dalka si waafaqsan xeerka iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla. Sidoo kale xeerkan wuxuu damaanad qaad u yahay xaqa uu muwaadin kasta oo Soomaaliyeed u leeyahay in uu ka qayb galo ama samaysto urur ama xisbi siyaasadeed si loo doorto waxana uu doorto si waafaqsan qodobka 21-aad ee dastuurka ay sida wadajirka u ansixiyeen labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirgudoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka sharafta leh iyo guddiga ku meelgaarka ahba mar labaad waxaan idinkaga mahadcelinayaa shaqada wanaagsan ee dowlad dhiska dalkeenna hortibinta u leh iyo waajibaadka ka gudateen. Aad iyo aad baa u mahadsantiin.